madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Xaali Cabdullaah Xuseen Cali Guudlaabe waxa uu maanta ka dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, iyo xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale. Madaxweyne Cali Cabdullaah Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen dadka Muqdisho, waxaana inta ay jirtay Hirshabeelle uu sheegay in la xalliyay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin colaad beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid ah shabeellada dhexe iyo Hiiraan. Inta dhimanna la xalin doono sida uu hadalka u dhigay. Waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelloon lixda ka casho dhammayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmacada leh oo muddo 4 sano jiray inaan xalay si nabadgelya aan ku soo gunaanadno, xafladoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen. Waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqda sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa si nabadgelya ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhaxay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii ilaahay raalli ka noqdo, inta dhamma waa sii wadi doonaa sida wada ogtihiinba. Qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kasta wax kala tabayso inaan dib heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4 sano dhibaatadii taagneyd xalan soo gebagabeynay. Kuwo kalena qorshay noogu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid ah state-kaasna insha Allah hadii la raali ka noqdo gogol aan dhigi doonaa dadka walaalaha si ay abnigooda horumarkooda uga shaqeeyaan iyagoo kalsooni iyo isjecel ku wada shaqeynayaan. Rajaynaynaa inaan gogolo badan u dhigno haddii ilaahay raali ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas. Waxaan rabnaa state-kaasu doorashada labaad u galay cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashada ay qabaanna waa ka qancinaynaa. Weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waa safarkii ugu horreeyay ee Muqdisho uu ku tago Cali Cabdullaah Xuseen Cali Guudlaabe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.